waxaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada hoose ee wafdi ka socday waddanka Sweden waxaana gegida diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhaweeyay mas'uuliyiinta wasaaradda macdanta biyaha iyo sidoo kale tamarta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo hor kacay wasiirka macdanta biyaha iyo tamarta mudane Maxamed Sheikh Yuusuf Cumar soo dhaweyn kadib wafdiga ayaa waxaa loo gudbiyay hoolka nasashada ee garoonka magaalada Kismaayo waxaana ay booqashay indhaynta ku soo mareen xarumaha waxbarashada biyaha iyo sidoo kale caafimaadka waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay wasiirka macdanta tamarta iyo biyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland mudane Maxamed Sheikh Yuusuf Cumar intaasii kadib ayaa waxa hadalka si raacsaday mas'uulka hoggaaminaya wafdigaani Master Bera Krauza maanta runtii waxa inoo martay ah wafdi ka socda Swedish hay'ad Swedish ah ka socda oo dhanka Nairobi nooga yimid runtii wafdigaana wuxuu kormeer ku ahaay isay horumarinta biyaha iskuulada iyo xarumahaas ama goobahaas waxbarashada iyo maxay ahayto iyo caafimaadkaba oo runtii bulshada muhiim u ah in la horumariyo adeegyada aasaasiga sida biyaha iyo tamarta kormeerkaasna wuxuu ku dhacay maanta si fiican laatan iyo barina wuu socon doonaa runtii waxaan ugu mahadcelinayaa waqtiga nooga imaaday runtii waxayna aad ugu farxeen qaabka iyo shaqada iyo hay'addii wax soo marsiyeen u qabatay iyo annaga sida aan wada shaqeynay way soo dhaweeyeen annaga ka wasaarad ahaan mar walba waxaan ku howlanaa inaan runtii proposaladanaga aan ku aadino howlaha aasaasiga u ah horumarka bulshada wax badanna nooga qabsoomeen rajada aan nahayna inaan inta ay ka badan oo qabsato muhiimka hadda ugu weyna isla garanayna waxa waaye mar walbana ilaatan iyo bari insha Allah soo gabagabeysan doonaa uu soconaya muhiimka waxa weeyaan inaan ogaano mashaariicdii hore sida loo qabtay kadibna needs-ka ama baahida taagan oo ku aadan biyaha energy-ga oo weli laga fulinayo goobaha horumarinta ee maxay ahayto ama goobaha waxbarashada iyo caafimaadka laga fulinayo inaan dul istaagno waxaan soo baxday runtii kadib goobo badan aan tagnay in baahida hadda ay aadka u muhiimsan ay tahay kadib markii lagu gudbi qaybaha biyaha qaybta tamarta ama energy loo yaqaan ama korontada loo yaqaan si ay iskuulaadkaasi iyo goobaha caafimaadkaba u helaan koronto runtii xagga caafimaadkana ay daawooyinkooda iyo laguna qaboojisto laguna kululeysto xagga waxbarashadana wax lagu barto ayna muhiim u tahay in haweenkii ay iska imaan karto arrin emergency ah dadkan iyo aagagan ama goobahan aysan u adkeysan karin koronto biil laga sugayo oo biil la weydiinayo We are very happy to be here in Kismaayo today. We are very happy to visit this good health mother and child health facility. We are very grateful for the hospitality that the local community has given us, including the local government, the Minister of Water, and the local leaders. We are very happy to see the project is doing well. We are encouraged in the way the water services are being provided, and we will continue to support and work in partnership with implementing organizations and with the local authorities in order to provide services to vulnerable communities here in Kismaayo. Wafdigan soo gaaray magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada hoose isla markaasna ka yimid waddanka Sweden ayaa waxa la filayaa